Allen. faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday hotel Tabakal oo ku yaalla bartamaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose. Qasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan ku bilowday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa, isla markaana ilinka hore ee hotelka lagu dhuftay, iyadoo intaa kadibna ay gudaha u galeen kooxdii weerarka ku soo qaaday hotel Tabakal ee ku yaalla magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidamada Jubbaland oo qaybtooda warbaahinta u warramay ayaa sheegay in uu jiro qasaare isugu jira dhimashay dhaawac, walow aysan si cad u shaacin tirada dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Hase yeeshee, dadka deegaanka ayaa sheegay in ilaa iyo ku dhawaad 10 qof ay ku dhinteen, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen weerarkii Al-Shabaab ay ku ekeeyeen hotel Tabakal ee ku yaalla magaalada Kismaayo, iyadoo intaa kadibna saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ay markaa kadib bilaabeen la tacaalida sidii ay u soo afjari lahaayeen weerarka ay ku qaadeen hotel Tabakal dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab. Abdulqadir Maxamed, CBA TV, Muqdisho.